madaxweyne ku-xigeenka Soomaaliland Cabdiraxmaan Cabdillaahi Ismaaciil Seelici, guddoomiyaha golaha wakiilada Soomaaliland Cabdirasaaq Khaliif Axmed, mas-uuliyiin siyaasiyiin ganacsato iyo boqolaal marti sharaf ah ayaa ka qayb galay munaasabad ballaadhan oo lagu daafurayay shirkadda daqiiqda soo saari doonta ee Border Mills, taasoo laga dhisay deegaanka Abaarso. Warren waxaa halkaas ka hadlay maamulka shirkadda Border, ugu horreeya guddoomiyaha shirkaddaasi Cabdiraxmaan Sheekh Axmed Nuur, iyo maareeyaha maalgashi ee shirkaddaasi Mustafa Ibraahin iyo xubno kale. Inaynu ku samayno an industrial revolution ama warshadeyn ka kooban bulshada oo 800 qof oo reer Soomaaliland ay soo maalgashadeen maanta, taasi kaligeed iskama iman, aniguna maan keenin. Fikradda waan lahaa, laakiin waxay noqotay inaan doondoonto dad aniga iga caqli badan, iga xirfad badan. Meel kasta waan tegay, maanta waxaan haysanaa 230 qof oo wakiil ah oo dunida dacaladeeda ilaa Soomaaliland ay ku jirto, oo mid walba uu soo hoos hor fadhiistay qoyskiisii iyo dadkiisii iyo beesha ka soo horjeeday, oo magaciisii iyo sumcadiisii reerka uu soo dhigay meesha. Waa social capital wax loo qaan, saasaa lagu hirgeliyay. Qof kaliina ma hirgelin karo halkan, saa ogaado. Waxaan isku maray waqtiga 11 waddan iyo 19 magaalo oo adduunka ka kooban oo si walbana loogu soo dhaweeyey. Warshadani waxay kifaynaysaa 110 daqiiqda inooga soo degta dibadda iminka. Waxaanu runtii maalgelin doonaa oo malaayiin dollaran ku maalgelin doonaa beeraleyda dalka iyo commercial farming wax la yidhaa, ama waxa weeyaan beeraha waaweyn ee casriga ee adduunka sida loo sameeyo iyaynu samayn doonaa. Taana iminka gacanta lagu hayaa waxa weeyaan dee hawl caynkan oo kale waa hawl qara weeyaan. Saamilayda shirkaddu 100% waa 54% waa dumar. Kharashkii warshadda lagu dhisay oo dhan waa la bixiyey. Wax maanta laynagu leeyahay amba amaaha u dayni ma jirto. Khasladdeenu way noo buuxdaa. Saamilaydeeda weliba waxaan rabaa saamilaydeeda Puntland kasoo jeeda inaanu humaan noqno, aanu ku dhahno oon idiin soo socono. Meeshii ugu sharafta badnayd ee wax soo saarka dalka, shaqo abuurka dalka, isku soo dhaweynta dadka ayaan idinku soo dhaweynayaa anigu. Maanta waxaan idinku yeedhayaa wax soo saar, waxaan idinku yeedhayaa shaqo abuur, waxaan idinku yeedhayaa inaa wax la isku darsado. Dhankoodayguna halkaasi waxaa ka hadlay Doctor Cismaan Sheekh Axmed Nuur iyo Doctor Anna Aadan, Marwe Sucaad Carmiye iyo xubno kale. Cabdiraxmaan iyo tiimkiisa oo Mustafa ku jiro, Mustafa Karo Maqaro, Mustafa Ciise oo technicalka ahaa, guul baad u soo hoyseen wadanka. Waa kii wasiirku sheegay wax iskuma darsanno, laakiin marka 800 iskugu yimaadaan qofba in yar dhigto waxay tusaysaa wax kasta in la samayn karo. Maalin walba intaasoo milyan oo dollar baa nagaga baxa daqiiq. Sabaayad baan cunnaa, waxoox baan cunnaa, quraac baan cunnaa, wixiiba waxay ka samaysan yihiin daqiiq. Marka well done to you, shaqo fiican baa qabateen. Aniguna waxaan doonayaa inay dowladdu inay taageerto, cashuuraha inay naga kala yareyso. Wixii wanaagsan ee Soomaaliland kusoo kordha aad bay iga farxiyaa. Soomaaliland taan rabaa waa taas oo kale aynu dhisanayno, aynu ilaashanayno, aynu fursado shaqaale u samaynayno, ee aynu quruxda iyo sharafta u yeelayno. Waxaan wadeen, waxaanan ku kalsoonahay inay mashruucan hirgelinayaan oo ay ka midha dhalinayaan dacmo shirka ah ee dhaqaale haysta inay dhulka lacagta geliyaan, taasna wax soo saar karisa. Border Mills waxay ballan qaadisaa beeraleyda aqoon iyo maalba inay diyaar ula tahay. Ugu dambeyn munaasabadaasi waxaa ka hadlay wasiirka wasaaradda ganacsiga Soomaaliland Maxamuud Sacad Zaajin, guddoomiyaha golaha wakiilada Cabdirasaaq Khaliif Axmed, iyo madaxweyne ku-xigeenka Soomaaliland Cabdiraxmaan Cabdillaahi Ismaaciil Seelici, iyagoona dul istaagay muhiimadda ay shirkaddan daqiiqda u leedahay wax soo saarka dalka. Midba wax keeni, boqol wixii sida hadana imanaysa maalinta kale. Marka waxaan filayaa inaad barteen dadka sidii wax la darsan lahaa. Taasoo waxay ahayd shirkadda kelihaate ee maalgelin shicib ku socota tii labaad baati. Waxaan filayaa boqolaal noocaas inay yimaadiin adduunyadaba ogaado oo horumarku wuxuu ka bilaabay markii wax laysku dardarsado. Wasaaraduna ay ku dadaashaa si ay u brotecti garayn lahayd wax soo saarka gudaha. Wax kasta oo aynu gudaha ka soo saarro, wixii la tartanaya
in la saaro cashuur dheeraada oo cashuur dheeraada lagu soo rogo, waayo haddii kale wax soo saarkeena guduhu hana qaadi maayo. Qiimo inaynu samayno wixa aynu iskaga filannahay aynu hubo inaynu inagu soo saari karo oo inagu leenahay waxaa barayeertigale oo mudnaantale waxaynu inagu soo saarayn, taasaynu qiimeynayna. Salaan kadib, waxaa runtii maanta sharaf weyn aada u qiimo badan iyo ahayna kasoo qayb galo xafladda lagu daahfurayo warshaddan aada qiimaha badan leh ee udare milis oo dee ummaddii kale waxay aamineen inamaa reer Soomaaliland haddii aamineen ay yidhi war mashruucaadaa samaynaynaa oo maartay abuuraynaa. Waxaa aad iyo aad usii mahadsan ku waraanin u dhalan reer Soomaaliland ee magacii Soomaaliyeed ku aamiyey inay ku maalgashadaan. Aad iyo aad baruntakoosu mahadsiimaan lahayd. Ismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.